halkan waxaa ka socota barnaamijda 14 qof oo lagu dilay toogasho khamiista ka dhacday jaamacadda Charles ee magaalada Prague ee jamhuuriyadda dalka Czech. Weerarkan ayaana ah toogashadii ugu dhimashada badnaa taariikhda ee jamhuuriyadda Czech. Sidoo kale weerarkan ayaa noqonaya toogashadii ugu horeysay abid ee goob waxbarasho laga geysto gudaha dalka jamhuuriyadda Czech, taas oo lagu tilmaamay fal ay dhammaan shacabka iyo mas'uuliyiinta dalkaasi ku abuurtay fajac iyo makaag. Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay dadkii ku waxyeeloobay dhacdadan ayaa dadka dalkaasi u dhashay mid goobta u keenayay shumacyo iyo ubaxyo ay ku muujinayaan in ay ka xun yihiin weerarka toogashada ah. Waxaan dareemayaa murugo, waana ka xumaaday rabshadan aan la fahmi karin halka laga soo abaabulay iyo ujeedka arxandarada ah ee heerkan gaarsiisan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Czech mar uu ka hadlayay arrinkan. Kadib markii shaqsiga dilaga ah uu fuliyay weerarka toogashada ah, ayuu isku dayay in uu goobta ka baxsado. Booliska dalkaas oo ayagana ku howlanaa soo qabashada dilaga ayaa isku hareeyay halkii uu ku sugnaa, asagoona ugu dambeyn gacantiisa isku dilay ka hor inta aysan boolisku qaban. Warbixin ka soo baxday booliska ayaana lagu sheegay in uu dilaga toogashada u adeegsaday hub uu ku haystay sifo sharci darro ah. Jamhuuriyadda Czech waxay leedahay sharciyo xor ah marka loo eego midowga Yurub intiisa kale, laakiin weerarada qoryaha lagu fuliyo ayaa ah dhacdo ugubka ah dalkaas. Si uu qofka u helo hub sharci ah, wuxuu u baahan yahay shatiga rasmiga ah ee hubka, kaas oo u baahan baaritaano caafimaad iyo sidoo kale baaritaano hub oo aan horey loogu arag. Marka loo eego tirakoobka rasmiga ah ee booliska, in ka badan 300 oo kun oo qof ayaa haysata ogolaansho sharci ah oo ay ku yeelan karaan hub, laga soo bilaabo 2022, ku dhawaad 1 milyan oo hub oo sifo sharci ah loo haysto ayaa si rasmi ah uga diiwaan gashan gudaha jamhuuriyadda Czech.